علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنى قوع سبتاي مع السند أما تابركو دكو لما يستي دالك إريتريا إذا كاسي تابركو دكو لما يستين سنة كلا صورة في الحاد كيسي يدو الربيين لكينو دبانو لكني سببتو حالة سياسدين يدو رشد أن كنترني إني ساميسو مدر مدحويني ciidan kaas waa qudiy yar waxa loo toobaray ciidanka qaybahooda kala duwan ee markii ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda ugu horeeyaan ciidanka ugu horeeyaan ee argagixisada al shabaab laakiin faylashaas oo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha sida ciidamada amniga khaasatan waa run ciidamada eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen waana wiilasheennii waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka u soo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan waa ciidan soomaaliyeed dalka soomaaliya iska leh qofna ma lahayn dal kalena ma laha taasi waa halkaas inaha kaloo dhanna deen cafintu way soo socotay haddana way socotaa waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato kuna dhammaan karto waana ka shaqaynaynaa haddii aan la yiraa inay ku dhammaato wixii dan soomaaliya oo dhan waxayna intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado madaxweynuhu waa mahadsan yahay waana oday soomaaliyeed waana la joogaa meel kasta uu joogo ilaahay idankiisa waana la tasha doonaa waana muxuu ahaay iska warqabi doonaa haddii aan la yiraa xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay madaxweynuhu dal ha joogo dibad ha joogo inuu xoogaal dalkana u noqdo wixii qadaayaadaho waaweynoo jirana waaye aragnimo iyo xoogagaalnimo dheer maadaama uu leeyahay waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii alla yiraa sida uu madaxweynuhu u sheegay aniguna waa codsanayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa ka taageeradiina idin weydiisanayaa kalsoonidiina buuxaan idin weydiisanayaa sidaad horeba iigu taageerteen madaxweynahana kalsoonidiisa uu iiga tegayo waa ku mahadsan yahay howlaa noo taallo howlaha waaweyn faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan haddii aanay dadka soomaaliyeed u wada guntanin howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lagu qofku mada mas-uulka ah wax waa bilaabi karaa ra'yi waa curin karaa waa keeni karaa laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay u wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago madaxweynaha keliya maaha dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan aad iyo aad ayaan mar kale ummadda soomaaliyeed ugu mahadcelinayaa madaxweynaha aadan ugu mahadcelinaya madaxweynuhu maasid allah kuro maasid shacabka soomaaliyeed ee sharafta leh meel walba oo aad joogtaan midnimada iyo wadajirka shacabka soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda soomaaliyeed baraarugga dhallinyarada soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hogaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda nabadeynta iyo ilaalinta danta guud waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiina sii joogtaysaan kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.